maxamed xasan nagey xogayaa xiriirka ciyaaraha fudud ee somaliland oo weli si gaarsiinayay muqbahyaha caalamiga ee badda cas 24 tv ayaa waxa uu baaq nabadeed duray beelaha walaale ee shaqaaqadu ku kala dhex martay deegaanka ceelafweyn isagoo ku dardaaray inay si degdeg ah baaqoogaasi u aqbalaan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa xiriirka ciyaaraha fudud ee somaliland waxaan maanta aan runtii halkan baaq uga dirayaa baaq nabadeed beelaha isku haysta ama isku leeya ama isku dilaya ceelafweyn oo runtii aan leeyahay maaha qof in la islaayaa wax horumar ma keenayso laakiinse waxaa horumar ah in nafaha inta hadhi la badbaadiyo oo maaragtay jiilka dambe dee sida ay colaadahani waxaan ugu badbaadi lahayn laga taliyo runtii dee diinteena islaamku dilka way naga mamnuucday in badan baa dhaar ay soo noqnoqoto dadka la dhaariyo layidhi maxaa hadan intaas oo jeerba odayaal iyo dad karaamo lii dhaarinayeen waxa weyaan sharafta ilaahay ina siiyen inaan iska qaadno maaha dhaartuna wax yaroo fudud maaha waxaan leeyahay runtii annagoo ah dhallinyartii reer somaliland waxaanu jeclaan lahayn baalkaas ku haysata inaanu soo degno annagu hadaa runtii si aanu runtii u kala badbaadino dadka halkaa isku leenaya waa dad runtii ummad islaama maanta bil rabadaan baa in runtii fooday nagu soo haysa bisha rabadaan ilaahay inaynu u toobad keenno oo intii dhimatana ilaahay u naxariisto inta noola la badbaadiyo taasoo ajarku noogu jiraa bisha rabadaanna inuu cibaadaysano ummaduna ay walaalo noqoto wax la isku hayaana meesha ma jiro waxa weeyaan dadku waxna isku hayaan la isku leenayo waa wax maanta laga tegan inna uuma harayo waxa weyn walba uu dhimanayaa halkaad maanta qofku ku dilaysid beeru toole waad ka dhimanaysaa waad ka tegaysaa waxaa loo baahan yahay adduunyada adoo inaad ka tagtid adigoo wanaagsan oo muxsina si aad runtii jannada ilaahay iyo garanaysaa aad u hesho waxaan markaa odhan lahaa inta hadhay maanta ha loo taliyo kheyrkana ha laga wada shaqeeyo reer somaliland arrinkaasi way ka wada xun yihiin meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadaba waxaanu leenahay markaasi arrinkaa ha laga noqdo waxa weeyaan qaranimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafta ilaahay ina siiyana hana wada ilaashanno lahaa markaasi dadkaasi de nabadda ha lasoo dabaalo dee amaawirta dowladdana ha la fuliyo taana waxa ka weyn amarka ilaahay ee mamnuucaya aayadaha qur-aanka ee mamnuucaya naftu in naf la dilo ayar la dilo in la fuliyo ayaa ka horreysa wax walba runtii waxaan rajaynayaa inaad baaqeega naga aqbali doontaan waxaan runtii cidda idiin timaadae ergadaydi ku timaadana adeeca bidni illaahi kariim waxaan idin rajaynaynaa inaad noqotaan dadkii dadka maqla runtii dadku hadday dadkii maqla waayeen balaayooyin baa ku habsada haddeer baynu abaaro ka baxnay abaarahana waxa weeyaan in ilaahay inagu soo celiyo waxba dee maaha marka waxa weyaan maradka iyo khayrka inoo day maanta shalay abaar bay ahayd markuu roob yar saa u dayna inaad qabsataan maaha inaad alxamdulillah tirahdaan bay ahayd xilliga dhibaatadu jirtay iyo xilliga barwaaqadu jirtay in ilaahay lagu mahadnaqo weeyaan waxaan runtii ku dhiirigelinayaa in dadka soore somaliland oo dhan ay ka qayb qaataan sida arrinkaa loo joojin lahaa kalaan maxamed xasan xoghayaha xiriirka ciyaaraha fudud ee somaliland waxa uu dowladda ugu baaqay inay si deg dega shaqaaqadaasi wax uga qabato waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya anigu runtii dowladda waxaan runtii ugu baaqi lahaa in ay runtii dee labadan beerood in badan bayse soo hor joogeen in badanna runtii dee waxa weeyaan dee waxa weeyaan labada reerna malama wada gardana cid unbaa gardaran saan isleeyahaanu marka waxaan leeyahay cidda gardaran dowladdu diday stateku waxa weeyaan tallaabo waafaqsana ka qaadaan anu runtii waxaan soo jeedin lahaa in dee labada beelood hubkan laga ururiyo oo meesha dee dowladdi timaado dowladdu ay runtii haddii cid kalaa iska ilaalin lahayn oo cid u kala jeerinana dee dowladdu inay ka ilaaliso oo dowladdu u ballan qaada amnigooda iyo xasiloodintooda iyagana hubka laga ururiyo maadaama dee aynu dowlad nahay somaliland waxaan markaa odhan lahaa dowladdu dee runtii ay ku dadaasho sidii dadkaasi runtii ay u dhex kala dhexgeli lahayd cidda dee ballanka mar walba fulinaysana tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadaa dee waxa weyaan waa lama huraan haddii qofku haddii tallaabo laga qaadi waayo waxa weyaan qofka gardaran waxa weeyaan gardarada ilaahayna ma jecla dee waxa dowladdu inayna jeclaata maaha waxaan soo dhoweynaynaa transparency cadaaladda aan soo dhoweynaa waxaa maalmahan bayse soo tarayay baaqa nabadeed oo loo dirayo beelaha walaalee shaqaaqadu ku kala gaadhay deegaanka ceelafweyn waa khadar ismaaciil maxamed khadar nabaal iyo weliba maxamed aamiin axmed abiy muuqbahyaha caalamiga badda cas 24 tv magaalada hargeysa